madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa ka qayb galay munaasabada ay ciidanku bulshada ugu soo bandhigayeen tiro badan oo moondowriyaha xashiishada loo yaqaanaa oo ay howlgalla ku soo qabqabteen habeennimadii xalay madaxweynaha oo xafiiska kaga maqnaa howlaha ololaha nadaafadda hargeysa ayaa xarunta birmadka ee ciidanka booliiska kaga qayb galay bandhig shacabka lagula wadaagayay maandooriyaha xashiishada oo si farsamaysan loo soo qariyay balse ciidanku ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan ugu horrayntiina taliyaha ciidanka booliiska somaliland sarreeya gaas maxamed aadan siqadi dabagale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ilaahay baa mahad leh waxaa kaloon runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo saaka ka qayb qaadanayay maaragtay ololaha nadaafadda magaalada hargeysa oo runtii iyo waxaan soo dhaweynayaa iyo maayirka iyo wafdiga kale la socda wasiirada ah madaxweyne horta raalli hanaga ahaado qorshahanu kumuu jirin halkan inaanu keenno waa qorshaheenni caadiga ahaa laakiin maadaama aanu hawl wadnoon meesha la soo maray waanu jiboono waxaanu sinay war saaka hawsheenii dhiirigelin tahay ina aynu wadnay innagoo shaqooyinkeennii caadiga ahaa inagu haysana oo haddaynu ciidanka nahay boolisku shaqooyin 24 saac socda u haysto laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyadaba qashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeenu o dhan sakhraamin karta ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynu saaka hawshaa ballaaran waday maayirka iyo wasiiraduna la wadeen ayaa waxaan baanu istusnoyna maaragtay uu madaxweynuna ciidanka wixii tala iyo tusaaleen dhiirigelina saaka markana wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn innagu shaqooyinkeena caadiga baynu haysanaa madaxweyne waxaa ciidankan uu diyaar yahay ciidamada somaliland ee boolisku meel kastay joogaan tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya laakiin iminka qorshahan dabargooynta daraagiska kala noocnooc ee faraha badan inay qeyb weyn ka qaataan oo habeenkoodba madaxweyne xashada halkaa taalla intaay la midabay soo qabtaan dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed waxaana uu sheegay halkan aynu imanku ku ballansanayn madaxweyne waxaan iminka u ballansanayn xalayna waa nakii kuu sheegnay olola ballaaran oo lagaga hortagayo mukhadaraadkan ayaan ayaanta wadnay laba shir oo horaanu qabannay labadaa shir mid wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo urur maxaanku dhahdaayey muddoba shaqaynayay oo la yidhaahdo ururka la dagaalanka mukhadaraadka intaasaanu qabannay shalay u dambaysana waxaanu isugu yeednay guddi odayaala oo isxil qaatay oo boliiska iyo guddiyada nabadgelyada xaafadaha la shaqaysa oo madax dhaqameed cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta barnaamijka waxaan wadnay bahashaasu nanaka arkay nimika halkaas taalla ee jawaanada ahe tirsan baalka waxaanu doonaynaa ololaheedu inuu gaaro ilaa iyo magaalada xaafadda aqalka inuu gaaro taasaanu maanta u ballansanayn waa inakii ololaha kalena wadnay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saaka hadda halkan idinkuna aad timaadeen ciidankan boliiska qeyb weyn baa iminka ay ka qaateen waxaanku dhahdaayay draagiskan waxaa hadda xiran 1,000 baa xiran eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gelisan 6 bilood ee u dambeeya dhammaan gobollada dalka waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar 27,000 ku dhawaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6 bilood ee u dambeysay marka foostooyin loo rogo waa 1,000 oo foosto somaliland oo dhan marbay wada sakhraabin karaysa intani somaliland oo dhan xashiishadan bil iyo googoba inawada seexinaysaa marka iminka xoog iyo dardargelinba badan baa lagu wadaa waxaan doonaynaa markaa inaan hoosna u daadejino xaafadaha mayarka ayaan dhowto waanu sinimi waanu ka wada hadalay sidaan baasha u daadejinayno guddiyadii hore nabadgelyadae dowladaha hoosena si fiican bay u dhisnaayeen dabeedna waxaan doonaynaa markaa inaanu baashan nidhaahno ilaa iyo aqalka inaan gaarsiino madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi oo indhihiisa ku arkay tirada xashiishada ah ee ciidanku ay gacanta ku soo qabteen ayaa ciidanka booliiska iyo hoggaankoodaba ku hambalyeeyey aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ciidanka booliiska ummaddiinuna way ogtahay shaqada qaranka u haysaan dad badani ma ogaa booliisku hawsha uu qabto qoladii ciidamada militariga ahaan jirtay waxay u haysteen waan ka mid ahaan jiray in ciidamadu ay yihiin ciidamada milatariga ee qaranka ilaaliya ee
diyaaradaha ha iyo maraakiibtii taangiyada wata ee sanadkii ama 12 sano mar dagaal gala inta kale diyaar garoob jira laakiin waxa uu jira ciidamo la yiraahdo ciidamada amniga qaybta security oo dhowr nooc ah oo 24 ka saacadood qofku uu shaqo ku jiro waxa hubaala ninka booliska 10 sano ka shaqeeya ee si dhab ah hawsha booliska uu qabta inuu la mid yahay 4 sano shaqeeyay waayo maalinta uu booliska shaqeynayo waxay la mid tahay 2 maalmood maadaama aanu saacad qura maskaxdiisa shaqo ka baxay hadda haddii gurigiisa arinta la joogo dareen warba ku taagan maxaa ugu yar ama askari ha ahaado dabla ah ama korreel ha ahaado ama janar ha ahaade ninka booliska gurigu degay ee agtiisa marka u yartay shaqaaqa ka dhacda shaqaaqo dalgari darar haba yaratay xaafada islaayay gaari gaari jiiray gaari xoolo jiiray qofkaas isagoo hurda qofka booliska waa waajib saaran inuu hawsha galo waxyaalaha kale soo korreey ka daran booliska hawl kale ayaa u taaloon ciidamada kale oo uu leeyahay booliska wuxuu galay cadaaladii ninka booliska ifka iyo aakhiradaba cadaalada saarnay aakhira janno toosan ugu tagi karaa cadaabna ku mutaysan karaa dambi kasta oo dhaca oo gar laga qaadayo oo maxkamad la geeyo cadaaladu waxay ka bilaabantaa oo qofka dambigu inuu dambiyay yahay iyo inaanu dambi lahayn go'aanka uu xaakimku qaadanayaa waa go'aanka uu soo qoray qofkii ciidamada nabadgelyada amniga ahaa ee uu qofka ka soo qoray waa barkhaatigii koobaad ma jiro qof kale oo awood u leh inuu soo kala dhex galo odaye islaantiisa guriga oo shaqaaqa ka dhacday cid kale wasiir ma geli karo dhakhtarka iyo booliska oo qura ayaa awood aray inay qofka odayga iyo islaanta caruurta iyo aabahood wax dhex geli kara oo guriga uu geli kara oo axwaashooda khaaska ka garqaadi kara waa booliis iyo dhakhtar booliisku waa free inanka booliiska calaamada buluuga ah iyo qaranka sita awood aanu ka lahayn buuleyahay waayo wuxuu leeyahay awood uu qofka bar halkaa uu joogo ku qabto qof kasta gaarigaaga dhig uu dhigaya xabsiga iskee dhaqaaq uu dhaqaaqaya awoodda haddii lagu siiyo maxaa adigana ku saaran awooddii qarankaad seetaaye inaad bini aadmiga 99% dambiilayaal maahay waa dad wanaagsan ilaahay bini aadmiga fidru ku abuuray fidraduna waxa weeye ilaahay bini aadmiga xag hagaagsan runta sheeg qofa dulmi waxa dhicin qofa dilin bay bini aadmiga inta badan ilaahay ku abuuray laakiin mid iyo laba qaldan bal ka waran haddii ninkii awooddaa la siiyo uu dadkii dhan ku ciqaabo nin baa qaldan qof baa qaldami kara ilma yar ciyaal iskuula qaldami kara oday aan waxba arkayn baa qaldami kara islaan aan waxba aqoon baa qaldami karta oo haddaad qofa xoogii lagu dhibo qaran kulahaa awooddi haddaad ku isticmaasho oo tuqaan tuqayso ood caydo odaysa qabata jeerka iskaga tuurato xageebad awooddaa ka keenaysa awooddii lagu aamiyay baad ku ciyaartay aakhirna waa ku cadaabi fara dambiilaa tahay cidhibtaadana ubadkaaga ka muuqanaysa haddaad cid dulmido laakiin haddaad xagga wanaagsan isticmaasho ehelu jannada waa tahay ifkana cidhibsan baa ka haraysa ogow labadaasaa booliiska dhex yaala booliisku awood hawsha idin saaray dadka dheertiyiin ee intaad dooshi idin saaran ee booliiska ka wada muuqata markuu 4 jir gaaro ninka booliiska 15 shaqeeyo laba dhafoorbooy dalooda cirana waaley way ka muuqataa dhibtu haya laakiin haddaad dhibtaas sida wanaagsan u isticmaasho waxaa laga yaabaa if iyo akhraba inay cid warsan ka hadho aad iyo aad baan isku bogaadinayaa waanu idin hambalyeerinaa qarankiinuna wuu idin ogayahay waxaa tihiin dhibta qabtaana waa la idin ogyahay waxaan ku dardaarayaa halkaa qarankiin uga sii haya nabadgeladeena waa ilaaliya cadaaladana ilaaliya xariir koosaari star tv argeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala k
current account, saving account, iyo investment account. ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobilekaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobilekaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group